uma maali keliya lama dhisin, waanu soo soconnaa sharciga halkii lagu qoray dumar bay joogin. Axsaabta dumarku markay galaan waxba kama aha, hadday wax ka noqdaan xataa mafsidaa lagu shirayaa lagu tashanayaa. Dalada ururada aan dowliga ahayn ee Swansaf ayaa magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxa ay ku qabatay dood iyo falanqayn ku saabsan qabyaaladda iyo saameynta ay ku leedahay doorashooyinka Soomaaliland. Dooda waxaa ka qayb galay xubno isugu jira aqoonyahan, madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo cilmi baadhayaal ay ka mid ahaayeen Aadan Xasan Mataan oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliland horena uga soo shaqeeyay hay'adda caalamiga, cilmi baadhe Maxamed Xasan Ibraahim oo ah cilmi baadhe madax bannaan kana mid ahaa aasaasiyaashii seeska u dhigay Akadeemiyadda Nabad iyo Horumarka, horena xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii dalka soo maray. Waris Xuseen Dhoobaale oo ka mid ah siyaasiyiinta haweenka horena iskugu sharaxday golaha wakiilada Soomaaliland doorashadii 2022. Caaqil Xasan Axmed oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliland ee aqoonta durugsan u leh dhaqanka, waxaa sidoo kale doodaasi ka qayb galay xubno iskugu jira haween, dhalinyaro, aqoonyahan iyo siyaasiyiin. Waanu soo soconnaa sharciga halkii lagu qoray dumar bay joogin. Axsaabta dumarku markay galaan waxba kama aha, hadday wax ka noqdaan xataa mafsidaa lagu shirayaa lagu tashanayaa. Waxa weeyaan maalin baa iman doonta, sida aan Ilaahay ka rajaynayo, ay haddaynu 28 xildhibaan leenahay ay 50 ku dumar noqon doonaan. Waataanu rajaynayno, ma niyad jabayno. Waanu soconaynaa maalin badhagax baanu qaadaynaayo haddii maanta annaga xar nalagu yahay oo qabiilku xad nagu yahay oo caqaldameedku xar nagu yahay oo ninka nini xaq nagu yahay oo loomugayaanku xaq nagu yahay annaguna iyagaanu xar ku noqonaynaa. Waqti dhow Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in waqtigaa la gaadho. Ku soo aasaasnay qabiilan lahaa ee maka qaran baynu nahay qabiila ma nihin, laakiin weli raadkeedii ayaa inagu sii jira. Taas waxay noqonaysaa jawaabteedu inaynu dabaqano xeerkan qaranka uga yaala doorashooyinka, inaynu dabaqno oo aynu ku dhaqano dastuurka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, inaynu balcaaqil kaba eeddo iyo madax dhaqameed kabaha ka baydhe, inaynu u raacno habkii maxay ahayd xeerkan 91 ee doorashooyinka oo habka soo xulista musharixiinta waxa leh xisbiyada mucaaridka iyagoo u raacaya xeer nidaamiye xisbiga u yaala ayagaa qofkii soo xulanaya baa leeyahay. War haddaba bahasha ogaashuna shaqo badan iyo madax dhaqameedkubay hayaano waabay ka maarmi karaano. Annagu waxaanu maraynaa waxa la yidhi badda haddii kalluunku uu ka mudaharaado oo uu yidhaahdo baday kuuma baahni uu halkaa u baxo, isagu haddii aynu u lahaano resilient adkaysi u yeelano way koraysaa in qabyaaladda laga baxaa oo aragtiyaha lagu ururo oo ururada lagu furto oo loo ururada ay aragtiyahaasi ku noqdaan xisbi gradually way koraysaa. Waxayna qaadanaysaa waqti generation buu dhibayaa annaga aabayaashayo iyagaa dee shirkiisa Caljoohar goobjoog ka ahaayo Bareedi maanta si anigu ma doonayo siduu aabahay u taliyey inaan taliya si ka yara duwan oo ka moodraysan oo ka civilization baan rabaa inaan taliyo. Ilmahay inuu ka bixi doonaa oo waxaad arki doontaa anigu maanta wuxuu ilmahay ku daawanaya anoo diida qabyaalada maalinta uu isagu noqdo hogaamiye ilmahaygu ama ilmihiinu ama ilinku aad noqotaanna waxaad arki doontaa idinku oo dib u daawanaya. Waa baashi anacayni wallaahi aragtidaasi waqti bay soo qaadanaysay biseerkeedii ragaani inuu waxay sharci wuxuu ku warimaya maxkamad sharci haddaa toos tago wuxuu ku warimaya xafiis haddaan tago toos wuxuu ku warimaya anigu agaasimaan hadda muuta nin baa kuu imanaya muuta nin baa kusoo kaxaysanay maxaan usoo kaxaysansa waay anigu kusoo kaxaysanay anigu toos wuu ku warimaya xafiiskan dad walba ka dhexaya toos baa kuu qabanaya nin haysto waxaan ka hadlayaa innaga ayaa bahasha dabada wadna muuta magasina qof kale ku ruuxi marka mucaaradku iyo nin walba wax ka maqan yahay qabiil wuxuu kunaatanay mal waxa wey awooddii sharciga ahayd baan gacanta ugu jirin maxkamaddii gacanta dowladda ugu jirtaa maxkamaa boolisi wuxuu gacanta ugu jira dowladda ugu jiraa marka mucaaradku waxa qura u banaan wax ku wadi karaa waxa weeye isagoo qabyaal dabada gelin muuta.
ugu dambeyntii kasoo qayb galayaasha doodu waxay weydiiyeen xubnihii dooda hagayay su'aalo ku saabsan doorashooyinka, saameynta ay qabyaaladdu ku leedahay nidaamka doorashooyinka Soomaaliland, iyo sidii xal lagu kala saaro loogu heli lahaa doorashooyinka iyo qabyaaladda. Ibraahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.